محاكا جراو وراركا شيغا ايا ان مايركا مقالة ده هرقيسي عبد كارين احمد موغي حلقا لغا قاعد ايو ايضا او قولها ديگان كوناي وسارة دار هميها قودها قعود صدين كالفرليان عادي هينو اي طلابة داسي كو قاعدان مدسة ديح سنة او حلقا سي سوحي ايا ايا وحا صور نغرغضي مران ايا اسقو قابسي كالرد حايا مايركو حيغين كمقالة ده هرقيسي عبد كارين احمد موغي ايا كان مداها حل دبان ندي او قعود كبادنا اي كاسو بحي مقالة ده هرقيسي سنة كي لبادي كوني يكوبي اللباتنكي qarafadiyan caadi ahayn inay xilka kaga qaadaan xilibanada golaha deegaanka ama ogolaan doonta wasaaradda arrimaha gudaha warbixintaynan ayaynu ku soo koobayna waxa si weyn loo diyaarinayaa xilka qaadista maayirka magaalada Hargeysa ee Cabdi Kariin Axmed Moogey oo muddo 3 sano ah xilkaasi soo hayay dadka reer Hargeysa badigooda ayaa waxa ay aaminsan yihiin Cabdi Kariin Axmed Moogey inuu horumar u horseeday caasimadda halka ay dad kale ay aaminsan yihiin balanqaadyadii uu ku ololeeyay ee codka badan lagu siiyay in aanu fulin Cabdi Kariin Axmed Moogey xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa toddobaadadii ugu dambeysay waxa ay ololeeyeen in maayirka xilka laga qaado daama umuran iyo isqabqabsi ku saabsan awood qaybsiga ay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ka bixi weeyday sanadkii ugu dambeysay taasi oo ka dhaxaysa maayirka iyo maayirku xigeenka caasimada Hargeysa dabayaaqoodkii sanadkii 2023 ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay fasaxday kala fadhiyada aan caadiga ahayn ee maayiradu xilka lagaga qaadayo iyada oo dhowr magaalana uu isbeddel ka dhacay oo ay ka mid tahay Burco xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa wasaaradda arrimaha gudaha sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqan taasi oo ay maayirka xilka kaga qaadi doonaan maayir iyo maayirku xigeen cusubna ku dooran doonaan hadii ay u suurto gasho waxana socda kulamo isdaba joog ah oo looga arrinsanayo sidii loo qaadi lahaa talaabadaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaana la filayaa inay walaaqdaasi ogolaanshahaasi in doonto xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyadoo taasina ay keenin doonto inuu xilka waayo Cabdi Kariin Axmed Moogey oo ku soo noqdo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka xilka qaadista maayirka ayaana waxa ay salka ku haysaa muranka iyo isqabqabsiga ka dhaxaya maayirku xigeenka oo ay awoodda ku heshiin leeyihiin Cabdi Kariin Axmed Moogey ayaa sidoo kale mucaarad iyo muxaafid aan midna ahayn oo ku jirin asxaabta qaranka taasina waxa ay keenaysaa inuu xilkiisa si fudud ku waayo maadaama uu aanu meel adag ku tirsanayn xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo uu ka soo baxay ayaanu hadda ka tirsanayn waxana uu ka muquur inuu asxaabta Soomaaliland kala taageero iyada oo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waanu soo kala dhex galay khilaaf warbaahinta soo gaadhay kaasi oo salka ku hayay masabkii uu ku qanacsanaa oo uu ka waayay Cabdi Kariin Axmed Moogey ayaa inta badan shacabka magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland ka haysta taageero hase yeeshee waxaa jira dad kale oo ka soo horjeeda oo saluugsan ballanqaadyadii uu sameeyay ee ku ololeynayay oo aanu fulin hase yeeshee xilka qaadistiisa ayaa haatan waxay salka ku haysaa muranka isaga iyo u dhaxaya maayirku xigeenka kaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaana la filayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay u ogolaan doonto kala fadhiga ay xilka kaga qaadayaan kuna dooran doonaan maayir iyo maayir ku xigeen cusub oo ay yeelato magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland